السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرن جنال كمركة لسود وهذا آدي هذا ومهتنتهين muuqaal kan waxa rabaa inaan idin kula wadaago madaxweyne Trump oo shalay saxiixay laba wareegto oo ku xadidayo caruurta ku dhalata Mareykanka ee dhalashada Mareykanka loo diidi karo 2 bilood kadib markii maxkamadda sare ay madaxweynaha go'aankiisa ama tilaabooyinka uu doonayay in gabi ahaanba dhalashada Mareykanka loogu diido caruurta ay dhaleen waalidiinta sharci la'aanta ah iyo dadka fiisayaasha ku meel gaarka ah haysta ay gabi ahaanba maxkamadda sare ay diiday hadaba maxay yihiin qodobada ku xusan labadaasi wareegto oo madaxweyne Trump oo shalay saxiixayna waan idin la wadaagaya sidoo kale maalnimadii shalay ahayd waxaan idin sheegay in laba senator oo Republican ay ka soo horjeedaan ansaxinta ama ogolaashaha ninka Trump uu soo magacaabay wasiirka cusub ee cadaaladda oo hadda ku simaha wasiirka cadaaladda ah Todd Blanche hadaba labadii senator mowqifkoodii waa ay kala cadeeyeen muxuu noqday mowqifkooda mise haysta cod ku filan oo ku noqdo wasiirka cadaaladda Todd Blanche arintaasina waan idin la wadaagaya balse marka hore soo dhawaada arintaasina sidoo kale waa ay jirtaa qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay caruurta ku dhasha dhulalka Mareykanku uu maamulo oo hoos yimaado sida Guam oo kale arintaasi hadii Congress-ka uu wax ka bedelo ayaa si raacsan maxaa yeelay hadda waxa ku jirta ilmaha ku dhasho dhulalkaasi Mareykanka hoos yimaada oo maamulo in ay dhalashada Mareykanka ay qaadanayaan qodobka afraad ayaa waxa uu yahay qodobka Trump oo in muddo ah oo u ololeynayay waa arinta la yiraahdo dhalashada dalxiiska haweenka ayaa marka ay uurka leeyihiin oo ay dhow yihiin in ay ilmo dhalaan oo ilmahooda xilliga ay dhalnahayn ay soo dhawaadaan ayaa visa ay soo qaadanayaan Mareykanka ayayna ilmahaasi ku dhalayaan si ilmahaasi muwaadin Mareykana ugu noqdo marka waxa la yiraahdaa dhalashada dalxiiska marka qofka haweeneyda hadii loo arko in ujeedka kaliya oo Mareykanka ay u imaanayso aysan ahayn dalxiis ama booqasho oo ay tahay in ilmahaasi ay ku dhasho waxana loo yaqaanaa dhalashada dalxiiska in gabi ahaanba Mareykanku hadda uu mamnuucay arintaasi marka afarta qodob oo wareegtooyinka madaxweynaha shalay galinkii dambe uu saxiixay ku xusnaa sidaasi ayay kala ahaayeen madaxweynaha Oval Office-ka markii uu ku saxiixayay wareegtooyinkan waxaa faahfaahiyay ku-xigeenka madaxa shaqaalaha ee aqalka cad oo ah ninka loo arko in uu yahay maskaxda ka dambeysa arrimaha immigration-ka ee madaxweyne Trump uu wado sida arrimaha masaafurinta oo kale ay ka mid yihiin qabqabashada dadka sharci la'aanta ninkan waxa la yiraahdaa Stephen Miller marka waa kan isagoo ku dhawaaqaya Stephen Miller qodobada ku xusan wareegtooyinka madaxweynuhu uu saxiixay members of foreign terrorist organizations, and large categories of people who lobby and act on behalf of foreign governments. The idea that people come here pretending to be a tourist, pretending to be a visitor, saying they want to go to Disneyland, they want to go visit a monument or go to a national park, but the real reason they're here is to have a child, to make that child an automatic citizen. So that practice of birth tourism is, as of the signing of this order, hereby madaxweyne Trump sidoo kale waxa uu sheegay markii wareegtooyinkan uu saxiixay kadib in uu ka niyad jabsan yahay in go'aankiisii maxkamadda sare ay ka soo horjeesatay waxana uu sheegay dad fara badan inay ka faa'iidayaan arrimaha sidoo kale dhalashada dalxiiska oo kale oo Shiinaha inta badan dadka ka faa'iida ay yihiin in Mareykanka ay yimaadaan ilmana ay ku dhalaan waa kan madaxweynaha oo arintaasi ka hadlay We had a very unfortunate decision in the Supreme Court concerning birthright. People are building businesses around it from wealthy people are building businesses around birthright citizenship. That's not the way it's supposed to work. dhinaca kale maalnimadii shalaheed waxaan idin sheegay in laba senator oo Republican ay ka soo horjeedaan ansaxinta ninka Trump uu soo magacaabay wasiirka cadaaladda ee Todd Blanche hadaba labadaasi senator waxay kala ahaayeen Lisa Murkowski oo Alaska laga soo doorto iyo Bill Cassidy oo laga soo doorto gobolka Louisiana hadaba labadii senator mowqifkoodii waa ay kala cadeeyeen in ay u codeynayaan ha ama in ay u codeynayaan maya mowqifkooda waa ay kala cadeeyeen dhowr jeerna waxa ay sheegeen in ay la kulmeen ninka wasiirka cadaaladda uu Trump u soo sharaxay ee Todd Blanche hadaba aan ku hormaro senator Lisa Murkowski oo qoraal dheer barteeda X ku soo qortay isla markaana cadeysay in ay maya ugu codeyn doonto oo ay diiday waxaan ognahay in horey Susan Collins oo Maine laga soo doorto ay sheegtay inaysan u codeyn doonin oo codkeedu uu yahay maya marka Lisa Murkowski waxa ay xaqiijisay in ay kulamo kala duwan ay la yeelatay Mr. Blanche isla markaana ay aad uga mahad celinayso in safar badan uu ku tagay gobolka iyada laga soo doorto Alaska gaar ahaan meelaha miyiga ah xilliga uu ku simaha wasiirka cadaaladda uu ahaa isla markaana uu gaaray mowqifyo kala duwan kuwaasi oo gobolkeedu
uu ka faa'iidayo guud ahaanba wadanka sidaas darteed waxay tiri waan ka soo horjeesan doonaa magacaabistiisa waxaana sidoo kale jirta in qodobo fara badan ay u cogsatay diidmadeeda waxaa ka mid ah siyaasadaynta waxaa ka mid ah hubaynta wasaaradda cadaaladda oo ay sheegtay inaan loo baahnayn in wasaaradda cadaaladdu ay arintaasi ku dhaqanto waxa ay sheegtay in horey ay usoo bilaabatay laakiin ay dardar gelisay hadda wasaaradda cadaaladda ay jirta iyadoo sidoo kalena ka hadashay qaabka wasaaradda cadaaladdu ay u maamushay soo bandhigistii Epstein Files iyo sidoo kalena xasaanada la siiyey madaxweynaha qoyskiisa iyo waliba ganacsiyadiisa arrimahaasi oo idil ayaa waxay sheegtay in ay sababayaan in ay ka soo horjeesato magacaabista wasiirka cadaaladda ninka Trump uu soo magacaabay waxay sidoo kale soo hadal qaaday lacagtii ku dhawaad 2 bilyan ahayd oo maamulka madaxweynaha Trump ay sheegeen in magdhow ahaan loo siinayo dadkii weeraray Congress-ka bishii January 6 sanadkii 2021 marka iyadoo qodobadaasi oo idil cogsatay ayaa waxay sheegtay in aysan gabi ahaanba u codeyn doonin Todd Blanche oo gabi ahaanba ay ka soo horjeesanayso marka iyadoo codkeeda waa ay cadaysay mowqifkeeda in uu may yahay marka waxa la sugayay Bill Cassidy oo Louisiana laga soo doorto hadii uu isagu ogolaado waxay noqonaysaa in uu meel marayo hadii uu ka soo horjeestana cod ku filan ma haystaan xisbiga Republicanku oo 51 coda oo ay ku meel mariyaan marka Bill Cassidy goordhow ayaa waxa hadal uu ka horjeediyay aqalka sanadka isla markaana waxa uu sheegay in ay jiraan cabashooyin fara badan oo uu qabo isla markaana waxa uu xaqiijiyay in ay kala doorasho ay tahay Todd Blanche iyo qof kale oo laga yaabo in madaxweyne Trump uu soo magacaabo waxa uu yiri perfect ma ahana ma qof dhameystiran ma ahana uu yiri Todd Blanche ninka Trump oo wasiirka cadaaladda uu soo magacaabay sidaas darteedna waxa uu sheegay in ay jiraan cabashooyin hadda uu qabo kuwa kalena mustaqbalka uu qabi doono isaguna waxa uu sidoo kale walaac ka muujiyay arintii lacagihii anti-weaponization fund iyo sidoo kalena in dacwad lagu soo ogo dadka siyaasadahan madaxweynaha ay iska soo horjeedaan oo sheegay in kiisas fara badan ay jireen oo la diiday isla markaana hadda kuwa maxkamada horyaala ay jiraan sidaas darteed waxa uu sheegay in uu ugu codeyn doono haddaba waa kan Bill Cassidy oo aqalka sanadka ka hor hadlay isla markaana gabagabada hadalka xitaa in ilimeeyay oo yiri dadka gobolka Louisiana ay soo doortay waxaan ogahay in arintan ay su'aalo fara badan ka keeni doonaan laakiin in muddo ayaan darsay inta aanan mowqifkan gaarin oo waan ka fikiray ayuu yiri waa kan Bill Cassidy ila daawada Mr. Blanche is not perfect and he will tell you this but the choice is not between perfection and Mr. Blanche. It is between Mr. Blanche and another acting attorney general who may not run the department effectively under President Trump and who indeed may not be as good as Mr. Blanche. This puts at risk the progress made fighting violent crime, human and drug trafficking, and fraud. And this does not serve the American people well. This is not a referendum on President Trump. It is a decision regarding Mr. Blanche in very specific circumstances. All considered, I will vote for Mr. Blanche. I'll be criticized for this vote. What's new? But the people of Louisiana can be assured that I worked hard to understand the issue and to make the right decision. marka sida muuqata hadda magacaabista Trump uu soo magacaabay Todd Blanche inuu noqdo wasiirka cadaaladda cod ku filan aqalka sanadka waa uu ka haystaa uu ku meel maro sidaan ognahay sanadka 47 xubnood waxa iska leh dimuqraadiyiinta 53 Republicanka ayaa iska leh hadda marka laba xubnood oo ah Susan Collins iyo Lisa Murkowski oo Maine iyo Alaska laga soo kala doortay waxay yiraahdeen uma codeynayna Todd Blanche Mitch McConnellna waa uu maqan yahay xaalad caafimaad laba bilood ka badan ayuu isbitaal ku jiray shalay ayaana isbitaalka laga soo saaray waxaana uu sheegay in gurigiisa uu ku soo kabsan doono sanadkana lagama ogolo in qaab remote ah ama fogaan muuqaal arag ah in ay ku codeeyaan qofku waa inuu joogaa aqalka sanadka sida muuqatana hadda ma awoodo Mitch McConnell inuu xarunta sanadka yimaado isla markaana uu codeeyo marka 3 xubnood halkaasi ay ku maqan yihiin 50 xubnood ayaa soo hartay marka waxaana loo baahan yahay 51 cod marka madaxweyne ku xigeenka JD Vance ayaa wuxuu yahay madaxweynaha aqalka sanadka isaga ayaana codka 51 noqon doona sidaas darteed marka sanadku maalinta bariya fasax 5 toddobaad ah ayaa u bilaabanaya marka galinka dambe ee maanta ilaa ay caaw xilli dambe ayaa laga yaabaa in cod loo qaado oo la ansixiyo ninka Trump uu soo magacaabay wasiirka cadaaladda ee Todd Blanche waxaana laga yaabaa maadaama sanadka howlo fara badan ay hor yaalaan oo xitaa miisaaniyadii ay October 1 ay ku egtahay in ay maalmo ku darsadaan
kulankooda waana macquul in aysan ku darsan fasaxooda oo la filayo in uu berre bilowdo marka haddii caawa ilaa iyo caawa la ansixiyo waan arki doonaa laakiin sidoo kalena John Fetterman sida aan shalay idin sheegay oo dimuqraadiga oo Pennsylvania laga soo doorto inta badan arrimo fara badan oo xisbigiisa xubnaha xisbigiisa dimuqraadiga ee sanadka ay diidan yihiin ayaa Republicaanka uu ku raacay marka waxa laga yaabaa isaguna in uu ku raaco oo aanba loo baahanin madaxweyne ku-xigeenka oo codka 51 uu isagu noqdo arintaasina haddii ay dhacdo waan arki doonaa laakiin sida muuqata hadda cod ku filan waa uu haystaa Todd Blanche oo aqalka sanadka uu ku maro isla markaana uu ku noqdo wasiirka cadaaladda ee dowladda Mareykanka aad iyo aad u mahadsantiin